shalayto nin military ayaa nin kabtana iyo nin saajin xabad ku dhintay maanta ra'iisul jamhuuriyadeenii ayaa mootan xabad ku dhintay maxaa ka lifay sababtaas xay ka دكتور عبد الرشيد علي شرماركي رحمة الله هستي واضحة هو إن جماعة وأنا جوه سيا موتين عضو هاي إنك سدوا ها يقفكوا هاي دي كأمر من معي حياتها يسعد كيسي ما تكون جريودي أي شعب الصومالي تصي السجع كل قاعد الحيويين يقدر يقيم أنت ولا الحابة عبد الرشيد علي شرماركي أنا واحد من السنين أنا قلت دولد ومدح كي هاي أنا كتشرو وزير وهاي أنا قام معارض قائد دولد وسوي مدح كي هاي أنا والله وضي يدوم معارض دبدي وذي تشوفني isagoo hadda markii uu dambeysay ra'iisul jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah aniguna aan ra'iisul wasaarihiisa ahay inta aan qiinay wali ma aan arag si kasta ama mucaarad ku ahaado ama aan mu'ayid ahaado ama aan wada jir rabay ma aan arag Cabdirashiid oo dan uu isagu leeyahay ka hormariya dan Soomaaliya ay leedahay waxaan qabaa inuu yahay maanta nin qiimo leh oo kaalintiisu inagu bannaan tahay oo aan khidmadiisii inaynu istiqlaal haysanay iyo in ka horeysay oo istiqaal u dagaalameynay khidmaddu wadanka Soomaaliyeed u soo sacayay ama u soo shaqeeyay aan abaalkiisu ahayn inuu gacan Soomaaliyeed oo dhab daran inuu ku baxo waasay noqotay muxuu ku baxay sababtii maxay ahayd maxaa gacantaas aadiga kalifay arrimadaas waxa weeye arrimo rag loo saaray Council of Ministers ki xalay fadhiyay commission baa loo qabtay commission kaas oo ra'iisul jamhuuriyadda muwaqadkii magacaabi doono ayaa su'aalaadka jawaabtooda baxthi doona rag dhalin iyo waayeel bale oo cilmi leh oo loo yara leh ayaan jecelahay inay arrinkaas gacanta loo geliyo oo ay iyagu raad walba halkiisa intay ugu tagaan dib uga raacaan taas markaas waxba ka oran maayo ee warkii jiraaba cakaru waxaan si doonayaa inaan wax ka ilaaho mujtamacan maanta aynu ku noolahay ee Soomaaliyeed dalkeenii Soomaaliyeed waxa ka aloosan maanta shalayto nin military ayaa nin kabtana iyo nin saajin xabad ku dhintay maanta ra'iisul jamhuuriyadeenii ayaa mootan xabad ku dhintay maxaa ka lifay sababtaas xay ka yaa mas'uula mujtamaceeni iscun Soomaaliyiin iscunto ayaa lagu sii wadaa maxaa yaa mas'uula suurada anigu 3 meelood ayaan qaybinay muddo 2 sanadood microphone baa la haystay mid microphone ka dhawaaqa iyo mid hoos waxaan sadaba dhigtii dadka waxa laga bariyay waxa la dilo waxa la gubo waxa la bi'iyo waxa la dumiyo ayaa laga badiyay dadkaas balaaya tilmaamka mas'uuliyadda awal iyo abaad inteeda weyn iyaga saaray dalkan dal dimuqraadiya weeye usluub dimuqraadiya buu ku dhisan yahay shalayna ku dhisnaa siyaala markii maxay ahayd siyaasiyan wax loo kala qabsadaa baa jira ma ay dhacin maanta ka hor in dad madax la bidaya oo dadku ra'yigooda qadarinaya inay ku dhiiradaan inay had iyo jeer caado ka dhigtaan oo ku wardiyaan dil dhac iyo gub iyo dumis inay ku wardiyaan maanta ka horteed may dhaco awal yaabato aan halkaas aan mas'uuliyadda saaray mas'uuliyadda labaad xukuumadda madaxda hay baan saaray waxay tahay waxaanu garan kari weyn xumaan la dhowrta wax kastaba sababta adiga ku kaliftay ha noqotay walaalnimo doon wanaag doon dadka dhaq si kastaba adigu markaa ra'yiga noqday waxaanu garan kari weynay xumaan la dhowrta inaan wanaag ka dhalan karin xumaan la dhowrto inaan wanaag ka dhalan karin karashada aanu garan weynaa anana qeyb weyn baan ku leenahay maanta waxa tahay mas'uuliyadda saddexaad shacbiga Soomaaliyeed baa saaray maalin walba ninka balaaya sheega hadaynu baaburkiisa qaadno oo maalin walba ninka balaaya sheega ee balaaya tilmaanka ee wax dumiska wada hadii uu noqdo ka saacadka loo tumay kala shajacayo kala ayidayo tii natiijadiisa tan maanta noqdo hadii sharaf lagu helayo waxa la xumeeyo waxa la dilo waxa la kanay وحمانتي أشرف كي نقطة ما أنا بنكي مدح نقطة أنا كي خاين كها نقطة مركز دير شرف كي وحلو دون الله يهلكي ليه هلاي مركز شعبي هو إذا كالقعد كنا وحا محا هذه رجع سياسيين أما ميكروفون كقيدونية أما جرائد حقوق قرية وحي وحكد دونية كالقعد كي وحكد دونية يعني يعد يتغكد دونية إذا كوي تقدي وحا كوب بحسين هدي مركز على نقطة بلاي دونك هي بلاي أبابك هي دلدومينتي هي وحلا دلو هدي نقطة وحا أثقكم بحسين كالقعد إذا كهلا شعبي يسمع هدي نقطة نتيجة دي نوع إذا نكون بدبالي ميسا ما أنت محاطلة عبد الرشيد علي شرماركي وين قبح حريستي لهاستي قيمة ويني إنه وجهه جيبوها كلامتي سنة إنه دخس أود بقول كرينا كلامتي إنه جبني دخسني ما إنه أود بقول كرينا هم جيريومان مركز جيري ديسي
أما جيري حلال أما بلوغي بعض صوماليات أي نقطة واحد جيري حلال كل نقطة iyadoo maanta ina baraarujisay oo hurdayna ku jiray ina baraarujisay dawladii haday tahay barta ama tan noqoto mid kale ha noqoto ay laga barto inaan balaayo la dhawrto iyo xumaan la dhawrto aan lagu gaarin wanaag lagu gaari karin shacbiguna hadduu ku barto maanta in balaayo sheeg iyo wax dumis iyo diltilmaan inaan eri af laga yiri aan noqon warxuma tashiil badan oo arrinkaas dhagihiisa gali karay inuu jiro oo dadkii shacbiga ahaana xukumo ninkii markaa uu xumaynay hadaynu intaa ka baran geerida Cabdirashiid waxay noqonaysaa geer xalaal hadii kale asayda maanta aynu sidnaa waxay noqonaysaa tii dumarka qaar marka ay muddadeeda dhameystaan intay soo cusburtaan iska guurdoonan jiray taasoo kale ay asayda maanta sidnaa ayay noqonaysaa waxaan ilaahay ka baryay anigu maanta hadalkii aan ka baryay marka horeysa ilaahay Cabdirashiid alayhi salaam raxmadii ilaahay xaqiisa darajo wanaagsan ka siiya tuu kulaha talabaadna waxaan ka baryay in geeridiisu tii Soomaali cayntiisa ee waxa dalka ka soconaya maanta ku baraarujisa inay noqoto. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.